mataqaanaa boqorka maansada? Waa maxay boqorka maansadu? Dhammaan sababahaas oo dhan halkan ayaan kusoo jeedi doonaa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta, kaas oo aan kusoo qaadan doono boqorka maansada. Haddaba muuqaalkan la bilowyo dhammaad waa inaad daawataa oo muuqaalkan leegsa xataa naguna soo biirtaa. Boqorka maansadu waa gabayga oo ah qaybta koowaad ee maansada, murti ahaan iyo miisaan ahaanba ugu hanaqaadsan uguna heer sareysa qaybaha maansada. Gabaygu waxa uu leeyahay luqo gooni ah oo uu kaga duwan yahay qaybaha kale ee maansada. Waxa kale oo uu leeyahay xaraf-raac u gooni ah oo ah ugu yaraan 2 meeris kasta. Taasina waa astaan uu gabaygu leeyahay uuna kaga soocan yahay qaybaha kale ee maansada. Waxaa jira qayb maansada ka mid ah oo loo yaqaano masaafo. Xaraf-raaceedu 2 meelood ayuu u kala hase ahaatee gabaygu waxa ay ku habdhac duwan yahay. Gabaygu waxa uu ka mid yahay 3 nooc oo raggii hore uga maansoon jireen, 3 oo kala ahaa gabay, geeraar iyo masaafo. 3dan qaybood oo kala raggu isugu yimaadaan waxaa loogu jeclaa uguna xiisaha badnayd gabayga. Arrimaha gabayga laga tirin jiray waa in badnaa, waxaana ka mid ahaa guubaabada, goodiga, hanjabaadda, habaarka, ducada, ammaanta, cayda, calaacalka, baroordiiqda, kaftanka iyo xifaalada. Waxa kale oo jira qaybo kale oo ka mid ah digashada, halxidhaalaha, quduska iyo waanada, ergada, abaaldhaca, dooda iyo baanaha, fariinta iyo wacyigelinta, naftii habar. Haddaba xilliyadii dambe kaalintii gabayga waxaa la wareegtay heesta oo loo qaado awooddii hal-abuurnimo. Meeqaam hoose ayaa ay ku dhacday. Nasiib darro, qof kasta waxa uu tiriyay xilligii waxa loo yaqaanaa gabaya. Gabaygu waxa uu ku iman jiray sabab iyo munaasabad muhiim ah oo kalifay in hal-abuurku gado. Waagii hore Soomaalidu aqoon bay u lahayd maansada oo ninkii geeraara iyo ninka jiifta curiyay mid kastaba bulshadu waa ay ku kala taqaanay qaybaha maansada. Haddaba bulshadii reer guuraaga ahayd iyo magaalooyinkii la degay waxa ay dhaxal siisay burburka ka yimaada wixii Soomaalidu ay ku kaydsanaa xeer iyo xigmad ba lahaa. Taas waxa ay keentay in bulshadii laga helo dad badan oo aanay u kala soocnayn gabay, geeraar iyo buraanbur toona, ama u wada yaqaana gabay. Taa oo yaa ku noqotay dadkii xeerka murtida ka yaqaanay. In badan oo ka mid ahaana dareenkii waxa ay ku miisaameen ama siyaabo kala duwan u sugaan. Haddaba gabaygan uu tiriyay Abwaan Axmed Colaad Digaale oo ka mid ahaa gabayada ugu baroordiiqda isbeddelka ku dhacay maansada waxa uu yidhi: Axmedow, muddo baan ka hadhayn hawlihii gabayga, ma hawaysto maansada haatan waa hayn jiray. Haweenkii buraanburi jiray iyo dhaantadii heesta, iyo niman halwadaas oo sidii sabi hantaaqeeya, iyo qodadan heellada tuntoo heer lagu joogsaday. Afkase waxaan higaagaaba markuu heliga diidaye, halka iyo hiraabtii xalay iyo hadimada maanta. Wax ii huriyey mooye qalbigii soo harkeli waaye. Ragga haadan joogiyo murtida u hanqaltaagaya, iyo odayadeenii hore iyo eelka lagu hooyay. Hal-abuurka Soomaaliyeed, nin iyo heerkiisa. Hawraarta maansada haddaan hab uga faalloodo, hadda uma sinnayn aadanuhu tan iyo Haabiile. Raggunbaa hoggaanka u hayay oo loo hanayn jiray. Haddiise maanta weel loo helo hame laga dhaanjay, waa nin iyo haantii iyo markay hibata laabtaadu. Hadal iyo hibaba waa inay kala hufnaadaan, mana hagaagto xaajadu haddaan habro handaynin. Hadhowgiisa oo madhan ninkii faraska heegaystay, hanfigiyo dabayluhu dhucuu ku haban doonaaye. Sidii heego roob iyo cirkuu halaleeyay. Gabaygaas ayaa ka mid ah qaybihii laga tiriyay maansada isbeddelkii ku dhacay. Haddaba qaybo badan oo ka mid ah ayaynu muuqaaladan soo dhignaa. Sidaas darteed muuqaalka hadduu intani kusoo gaadhay subscribe saar si ay noo dhiirigeliso, like-tana ha hilmaamin, comment-na ka dhiib muuqaalkan si aad uga faa'iidaysato waxyaabo badan.